السلام عليكم. السلام عليكم وان سلامة مانتي مانتا اسكري هالويت اسكري مش دانتا مانتي halkaas aan ku dhaafaynaa heestii askari soo lama oga askarigu aan halkaas ku dhaafaynaa waxaan rabaa maanta inaan qodobo yar yar halkan ka taabto oo ay u horeeyaan dhalinyarada shalay madaxa inta laga soo xiiray meeshaan la soo fadhiisiyey ee la yiri difaaca shacabka difaaca shacabka waa maxay soomaaliya ayaan in weydiiye difaaca shacabka haddii dhinaca kale loo dhigo waa kacaanka xukuumaddii kacaanka tagtay ay lamid tahay waa xukuumaddii kacaanka oo maxamed siyaad barre sidii dadkii madaxa uga xiiri jirtay oo madaxa dadka ciyaalka loo raafi jiray raafkii waqtigii raafkii la dhihi jiray baa hadda hadda ka bilowday muqdisho okay yee yihiin marka xukuumadda kacaanka oo shalay toole madaxa ka soo xiirtay ciyaalka 200 marka yee yihiin ciyaalkaasu taas waa midda la isku haystaa xaggee laga keenay xaggee ka yimaadeen yay u dhasheen ilaan soomaaliya maanta hadda waa isnaqaana qof walba ha yidhaa hebel waa qabiilistii hebel waa qabiilista qabiilay dowladda ku dhisan tahay cid walba og xildhibaanada qabiil ku yimid madaxweynaha qabiil ku yimid ra-iisul wasaaraha qabiil ku yimid cid walbaa qabiil ku timid ma ahan in la yidhaahdo hawiyow adinku qabiilkiinama sheegan kartaan soomaalida kalena ay qabiilkeeda sheegato taas waa qalad waa wax qaldan waa ra'yi qaldan
هويو قبيلكي نكا عرارا أنا أقول داروض أهوا شيغانا أنا أقول إساق أهوا شيغانا أنا أقول رحوين أهوا شيغانا وحاس وح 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 سعنا يا ماها دادكا لكن ويلاش يريركا اسكو اجد مدة توينيسكا مدة حلقة صوحيري حكومة كعانكا القاعدة اي كانتي حقيقي يمادين وعيالك يريركا وسكرين تلصو استاقي ماشاس قد فيديا لصو استاقي فيديا شي سوايا انا سكرين او ديتشري عيال يريرو بقولا عيال يريرو لوا بقولا بانين تدرو اون مقدشو اديرو oo rabadaanka waqtiyada rabadaanka ay tahay baan dhig jiray hoobiyaha ku soo tuura waa la iga tukan waay waa la iga soomi waay ee Soomaaliye 200 markaan diray waxa soo noqo jirta 10 kiyo aruuray waay xagee laga keeno waay marka ciyaalka xagee ka yimaadeen waay ciyaalku waxay ka yimaadeen oo laga keenay waxay ka yimaadeen gada iyo garbahaari ma ahan ciyaal u dhashay deegaanka Muqdisho ma aha gada iyo garbahaari 2400 oo cunugo laga keenay ee 200 waa san socotaa labana hadeertaan labana waa shalay waa ku madaxinta laga xiiray loo galiyay dharkii ee maxaa tiraahday to calanka Soomaaliya loo galiyay which is the bow laga lagu dambaabay calanka loo galiyo la yiri waa ciyaal waa dhalinyaradii Muqdisho xoreyn lahayd oo la yiraahdo difaaca shacabka farmaajo shacabka aad difaacayso xagee joogan ma shacabki aad laysay ee aad damaysay ee isbitaalada ku jira ee aadan wali ugu soo booqan ee aadan wali u tagin ee hooyadii gablanka ahayd aabihii gablanka ahaa ilmihii yaryarka ahaa ee yatiinta ahaa ee masaakiinta ahaa aadan wali soo booqan booqasho xataa one day aad ugu tagin ma kuwaasaad shacabkaas miyaad rabtaa aad leedahay waxaan u sameynaa ciidan ciidankaana rabaa marka inaan kaga dhaca wuxuu yahay macnihiisa ciidankaana waa ciidan alqaacida waa wiilasha yaryarka ahaa ee alqaacido duurku ku jiri jiray oo joogi jiray gada iyo garbahaare Muqdisho la keenay aaway kuwii kale aaway askartii kale aaway askartii difaaca ku jirtay aaway booliska difaaca ku jiray aaway nabad sugidii difaaca ku jirtay waxaa loo keenay in adinka dhabarka leen ka toogto adinka waxaa la iin waayay oo farmaajo la soo fadhiista halkaan oo aanan been oga sheegaynin cid walba ay fiirsato Soomaaliyeed ee kii aad tiraahda dagaal gal wuxuu ku leeyahay mushaar isi xaggeen mushaar ka keenay oo yiri farmaajo marka had meesho mushaarka ka keenay asaga la waydiina midka kuwan oo keenay oo yiri difaaca shacabka maxaa la dhihi lahaa aan dhihi lahaa difaaca qaranka uu yiri difaaca shacabka uu yiri shacabka uu difaacayo oo kuwan ku difaacayo ma ku difaaci waaye militarigii Soomaaliyeed ma ku difaaci waaye booliska Soomaaliyeed ma ku difaaci waaye nabad sugidda Soomaaliyeed ma ku difaaci waaye wixii ayagu qaban waayeen ay kuwan qabanayaan of course waa qabanayaano waa kuwii qarxinaya wadanka marka waxaa la rabaa in lagu baabiiyo kuwa jooga ee booliska ah ee nabad sugidda ah ee maxaa dhahdaayto ee difaaca ku jira ee qaarna banaanka uu joogo $100 uu waayay farmaajo waxaa kuwaana wuxuu yiri calaa cunug waxaa siinayaa $1,000 maxay tahay miininku miininku waa in reer Muqdisho lagu dhameeyo miininku waa in reer Muqdisho guryahooda loogu galo miininku waa in Muqdisho hawiyo laga dhameeyo laga tirtiro that is the meaningka hawiyo waa inaad ogaataan oo adinku gadaal u fakartaan ciidankii hawiye ee Muqdisho loogu yimid ee furunta ku jira ee banaanka jooga ee $100 loo waayay maantana la yiri Fahad Yasiin 400 oo cunug oo qoray ee qaarna cidihiisa ay yihiin qaarna ay ka yimaadeen gada iyo garbahaare ee maanta gada iyo garbahaare kuwii laga keenay inta madaxa laga xiiray ee sidii xukuumadii Maxamed Siyaad Barre ee gulwada Siyaad kacaanka Al-Shabaab waayaa la yiri Al-Shabaab maaha waa Al-Qaacido Al-Qaacido waay labay kale yihiin Shabaab iyo Qaacido Al-Qaacido kuwa ugu xun waay Al-Qaacidadii waaweyneed ee dadka baabi'in jirtay ee qaraxyada Soomaaliya ka samayn jirtay ee qaraxyada maalin walba Soomaaliya every single day ka samaynaysay waa kuwa madaxtooyo jooga waa kuwa farmaajo uu yiri maantay waxay magacan u bixiyay difaaca qaranka difaaca qaranka kuwii hore waxa qancin waxa way sugi waayeen magaalada Muqdisho marka waxaa sugaaya difaaca qaranka uu keenay ninka la yiraahdo uu keenay Fahad Yasiin uu keenay iyo Sakariye ay keeneen oo lacagtu ay dhiibayso nimanka la yiraahdo ay dhiibayaan Emirates iyo Qatar ay dhiibayaan Qatar iyo Emirates maxay yihiin marka Emirates waayo
قدر وايو قدر وا القاعدة نمنك العكت السيئة ايه صومالي اي كدقي لا ده ما انت وحو عدا يستي قرن كي صوماليات او اسوغو اوي من اسوغو تشيرا او تاغن مدح وينو اقصر الا وا شخص اسوغو يقرن ما صوماليات ما وطي وا شخص صوماليات شخص اسوغو اوه يمن فرماتي يمن مقدشو البابدي لافري اي وحي لافري فرماج wuxuu abaal gudo uga dhigay inuu inta gada iyo galbahaar ay ka keeno wiilal yar yar oo isku wada eegay aad u jeedid inay banaanka say u taagnaayeen baahida haysay dhibaatooyinka saaran ee rafaadka saaran ayaabaysid oo dindhooda ka naxaysid inta keenay uu yiri hawiyo ku cabsi war hawiyo ku cabsan maaya 200 oo cunug hawiyo waa kuwi adeerka oo ka quwad badan muqdisho ka saaray hawiyo 200 oo wiil oo adigu keentay gada iyo galbahaar ay ka keentay qabiil ku keentay hawiyo kama adkaanayaan muqdisho uga ma adkaanayaan haddaad isleedahay ciidanka hawiye ee awalada ciidan haysan adigu ciidanka aad dhigi jirtay ciidanka difaaca Soomaaliyeed aad dhigi jirtay ciidanka hawiye Muqdisho joogay ahaayeen ciidankii hawiye Muqdisho joogay markay ku yiraahdeen anagu dagaalama mayno meelana uma socono mushaarna ma siisid nin walba cunugiisa iyo ilmihiisa iyo reerkiisa iyo gurigeeyay naftaydan waardiyeysana uu ku yiri bal inta gadiye garbahaar ay aadad waxaad keentay 200 cunuga nafta ka socotay ki aad hoof tiraad hore u dhacay farmaajo waa ceebowda lugti aad qaadaba ceebad dhex taaganta shala marka u qudbeynaysana waxa tiri anigu waxaan aad aan u dhageysan jiraa tiri idaacadaha alqaacidadan aad u dhageysan jiray niyadda dawliga ka jacleed wuligaana waad ahayd waa dadka aad sirtay oo miidiya ku sirtay waliga alqaacidad ahay dunida adduun weynahana waa kuu sheegayna inaad alqaacidad tahay inaad alqaacido ninka ugu sareeya tahay adaa alqaacida ninka la yiraahdo alqaacida fahad yasiin alqaacida سكريا القاعدة معاد هذا مختار روب وابي ينفردي مش واحد كلا يقول مقالة سكريا مركي لسي شجعنا لسي واحد بعد ويل كلا أو أصلا كسري أقول لي هذا عبد قني محمد عبد قني محمد ويحو يري نك اللي يري هذا سكريا إذا ما ويحو يري إذا كاني نعم عبد قني يو إذا كحاجة كاني نعم ويلش كذا يقرب هاري شوقي ayaan rabaa uu yiri inaan ka dhigo ciidan wuxuu ku yiri nimankaasu waa niman dhigyacaba waa niman dhibaato badan la soo kulmay lama qabsan karaan dadkan maskaxdooda waxaas ku jirana kama shubi karno kuma shubi karno wax kaleeto sakriyo ma iska daysid kuwaas sakriyo wuxuu yiri ma daynaayo kuwaasan keena intaas markuu yiri ummada Soomaaliyeedan u sheegaa miidiyo soo dhige baraha bulshada soo dhige habeenkii ugu dambeeyay sakriyo waa lagaaga fadhiyaa Cabdiqani meesha geysana Cabdiqani meesha aad geysay waa lagaaga fadhiyaa waxa soo haray farmaajo farmaajo waxa nagu maqaal ah in uu sameeyay daarood oo uu wacday labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubaland Puntland wuxuu ku yiri Puntland ay waxaan rabaa ciidan ana wiyo kula dagaalamo oo Muqdisho hawiyo oga saaro Puntland ay waxaan ka rabaa Cabdiwali Cali Gaasow inaa gacan isiiso ciidana aad isiiso Cabdiwali Cali Gaasow wuxuu yiri hawiyo dagaaliga lama dhaxeeyo aniga meeshaydana alqaacido ma joogto ciidan alqaacida oo aan ku siiyo ma aan hayo wuxuu wacay ninka la yiraahdo wuxuu aad hadana Jubaland Jubaland intoo kale ku yiri wuxuu ku yiri aniga ogaadeen aan ahay ninki la gada jiraan ahay 14 saac maani kasta la gataa waa la beecsadaa ogaadeen ninki yiraahdo yaa tahay ogaadeen Ethiopia loo geeyaa oo looga gataa maanta wuxuu yiri anigu hawiye Muqdisho inta kula dagaalamo oo ciidan ogaadeena geeyo oo halkaas ay dagaal iyo burbur iyo balaay ay ka dhacdo farmaajo ma gali karo hawiye dagaal igala ma dhaxeeyo inta Cabdiwali Cali Gaas ish uu ku sheegay ayaa sax ah farmaajo waa ninka heerkaas maraya hawiyo ninka heerkaas maraya waay Sharif Sakiin ma wici karo because Sharif Sakiin ma ahan daarood inuu iska yeelayna wuu ogyahay Sharif Sakiin oo uga diiday marka waxaan indhihi lahaa hawiyo adinka waaye nimanka gurigiina inta la yimaado lan ku baabeena nimanka maanta la rabo in gurigooda 200 oo wiil nin walba inta loo soo dhiibo bistoolada aan la maqlin la yiraa guriyooda inta loogu dhaco lagu dilo waadinka askaraha banaanka inta jira ka soo xareysta banaan waxaad u jirtaan waadab darro dadkaad banaanka ka raadinaysaan gudaha Muqdisho soo galeen madaxtooyay dhoobay yihiin adiguna $100 ma haysatid ood ilmahaaga caano ugu gadato alqaacidada aad raadinaysana bulla proof ay ku socdaan bulla proof ay wataan Muqdisho ay ku dhex socdaan
lacagtii waddanka loogu talagalay ee yaboosiga lagu keeno dhan alqaacida lagu maalgeliyey waa kuwaas wiilashaas lagu maalgeliyey qadara durbaano u tumaysa farmaajo oo dhahaysa muqdisho qabso anaa waxaa rabta ku siinaahe qadar muqdisho ma u qaban kartaa waayo farmaajo marka farmaajo muqdisho qadar ma u qaban kartaa imaaraatis inta wax soo siiyaan ma u qaban karaan maya martiyow ka yahay meel aad marti ka tahay waxba kama noqon kartid 200 maahee 2 milyan oo ciidan mareexaana haddaad keensato muqdisho waxba kama qaban kartid waxaa ka qaban kartid mala farmaajo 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 waa ceebowday ceebo kuuma dhimana haddii qof bili aadan ceeb u dhiman yahay ceebo kuuma dhimana waxaase la yaabaa hawiyo miis garan siiseen maalintow nin daarooda yimaada muxuu taargad ugu noqdaa hawiye annagu markuu nin hawiya yimaado daaroo taargad uma aha hawiya taargada hawiyo waxaa keena taargad in laynku noqdo gurigiina inta laynkugu yimaada maalin kasta laynku garaacaa laynku cunaa habeen afraad wiil yaraa lasoo dhigay geed jacay ilaa hadda wax jira lama yaqaan xamar waxyaalahaas waa ka fiyoobeen waayahan dambe habeen dhaweeto waxaa dhacay idaacadda xataa waa la diiday in laga sheego wiilkaas inta lasoo dilay lagu soo tuuray geed jacay waxaa dhacday habeen dhaweeto qaraxaa ka dhacay baabuur qashin wada qarax wuxuu uga dhacay bartii 14 October idaacadaha waa loo diiday idaacadihii waxay noqdeen sidii maxamed siyaad barre waxaa la yidhi wax hadli kara ma leh dowladdu waxay qabatay dowladdu waxay qabatay dowladdu waxay qabatay dowladdu maxay qabatay 9 bilood ay joogtaa dowladdu 9 bilood ay joogtaa fashil ay ku joogtaa waxaase igu sii darnaayo kale World Bank 25 milyan u soo ogolaaday dowladda Soomaaliya waxay sameeyeen ciyaal yar yara oo masaakiina aa inta la soo aruuriyey aa la yidhi 5,000 oo dhalinyaro ah ayaa waxaan u samaynaynaa shaqaan u helnay shaqadaasay aadayaan waa 5,000 oo cunug 5,000 oo cunug xaguu farmaajo ka keenay hal degmo haafkeeda muqdisho ka haystaaye waa hadda hal degmo haafkeed wardhiigley oo haaf uu joogaay xaggee ka keeni karaa xaggeesa qayra ka keeni karaa 5,000 oo cunug oo dhalinyaro ah ee la yidhi maxaa dhahdaayto shaqa raadis ay ahaayeen marka shaqa abuurisa loo samaynaa World Bankiga 25 milyan aa la rabaa in la xalaalaysto si alqaacido loo siiyo haddana inta isbedelo uu yiri January ay bilaabi doonaan 2,000 January bilaabi doonta 3,000 oo kaleetana gadaal aan shaqo uga raadinaynaa World Bank lacagti OCO rabaa inay xalaalaystaan si ay alqaacido ugu taageeraan si ay ciidamadan muqdisho dadka ugu laayaan reer muqdisho labaa in furan inaad farmaajo muqdisho uga tagtaan oo aad ka carartaan iyo inaad iska celisaan labadaasaa in furan wax kaloo in furan male wax kale oo maanta in yaala haba yaraatee male farmaajo waa sii socdaa waa tabar yar yahay tabar la'aanta oo tabar yar yahay hasiinina libin hasiininina asagaaba sii socdaba oo adduunkii laga nacay itoobiyo ciidan isiiyo yidhi waxaa lagu yidhi itoobiya markii layidhi ciidan isii oo igu maqaal ah inay yidhaahdeen maalintii intaadan madaxweynaha in aadan noqonin ee kampaynka ku jirtay farmaajo afkaagii dhagahaagu ma ismaqlaan inta meel soo istaagtaa tiri anigu waxaan soomaaliyeen ka ballan qaadaa inaysan itoobiya imaanin ilaahay wuxuu qadaray farmaajo inuu itoobiya intuu tago lugahooda hoostooda fiiriye eebar iyo tamee ooye aaway ummadda soomaaliyeed wuxuu ka ballan qaadaay bal beentu xaggay gaare ayagiina waxay dhaheen waxba kuma hayno asagiina beentiisii badneed ilaa afkiisii qofku ninku haddow nin weyn yahay afkiisii dhagihiisu inay ismaqlaala fiican afkiisii dhagihiisu isma maqlaan farmaajo afkiisii dhagihiisa ismaqal la'aantii farmaajo waxay ku dhacday inuu itoobiya ay soo horyaalay dhahaan ka dafakaari hiyeer qalbi dhagaxaan kaa rabnay qalbi dhagaxna waa kaa helnay wixii kastoon kaa rabnana saasaan kaaga helaynaa itoobiya wuxuu yidhi hawiyaan rabaa ina hawiye iyo anagu waa soo aragnaa la yidhi muqdishona waa tagnay muqdisho uma soconno farmaajo orod iska tagaa la yidhi farmaajo heer itoobiya oo intu u sajuudo maray u sajuudo oo gaaray uma shacabka soomaaliyeedna wuxuu lahaa berri waxaan ka ballan qaadaa inaan ciidamada afrikaanka jooga bixiyo inaan itoobiyaanka bixiyo xaggee ka bixiyo ugandana waaba toolsoori oo bidixda laga salaamee burundina sidoo kaleeto
bal farmaajo adduunyada ilaahay bal maanta waxa ku mayra mayay sheegi kartaa. Markaasaad inta gada iyo garbahaaray aaday baa laba boqol oo wiiloo caata caata oo naftu ka socoto oo say duurka ugu jireen dhindhiman raba aa keentay. Markaasaad tiri kuwaana muqdisho ahaynaaya, muqdisho kuwaana ii nadiifinaaya difaaca shacabka, shacabkee difaaca farmaajo, ma shacabkaad adigu baabi'inayso ee adigu aad u wadato alqaacido u keentay wardhigley u keentay oo madaxtooye dhexdeeda u keentay, miyaad shacabka difaaca ma kuwaasaa? Shacabka difaaca anagu waxaan u qaadanaynaa dhinaca kale, shacabkaa layna nimanka waxa u ka difaaca shacabka meesha adigu ka tiri laynta shacabka anagu u bixinaynaa. waxaan u bixinaynaa guulwadayaasha maxaa dhahdaayato alqaacida u bixinaynaa guulwadayaasha kacaanka ee alqaacido magacaan u bixinayno waa kaas, guulwadayaasha kacaanka alqaacido magacaan u bixinayno kuwaas waaye ee aad rabtid inaad ku layso dadkeenna, ee aad rabtid meeshii martida aad ku aheyd inaad adigu awood iyo xoog isbiddo. farmaajo ma rabo niyadayay kaa gelin inaad awood isbiddo, inaad ahwiyo ka xoog badan tahay inaad isbiddo, niyadaha iska gelin, ahana ku seexan dhalanteedka iska daa. Fahdiyaasin yuusuf dhalanteed kuu sheegin, fahdiyaasin lafta ugu yar hawiyo ka dhashay, yuusuf kuu dhalanteedin, dhalanteed yuusuf kuu sheegin. wallaahi iyo billaahi iyo tallaa xukuumaddii ku xoogga badneed oo aad ogeed aa ka baxda meesha. marka waxaan ku dhihi lahaa soomaali waa cuntaye, soomaali muqdisho cuntaye, soomaali kale ma jirto oo banaanka anu ka hadli maayo, soomaali muqdishoaan u hadlaa, soomaali muqdisho cuntaye, soomaali muqdisho ku ogaataye, farmaajow isaga tag meesha oo iscasil. haddaada meesha ka tegina adoo tegi waaye waa lagu jiidaa, waa lagaa jiidaa meesha. ilama aha waqtigaa lagu doortay February 28 inaa gaari doonta, ilama aha, ilama aha, walla iyo billa iyo talla inaysan ila ahayn. waana ogaa doontaa ciyaalkan aad keensatay adiguba isku maraa bixisiin. ciyaalka yaryarkaaho waxaan leeyahay madaxa laga xiiray, war muqdisho waxba kama qaadi kartaane, duurkiinnii iyo meelihiinnii maba taqaanaanba, muqdisho meelad ka aadaan iyo meelad u aadaan midna ma taqaanaane, gada iyo garbahaarahaydiidin laynka keenay inaad ku noqotaan ama in fiicantaa. intaan adinka layn leefin waxaan dhihi lahaa wiilasha askarta ah oo haawiye ee qoriga wada ee booliska ah ee nabadsugidda ah ee militariga ah, adinkuna kuwii indili lahaa ee dhabarka inka xabadayn lahaa farmaajo in keene, be attention, iska celiya adinku, ayaga iska celiya adinku. waxaad qaban weyseen ilama aha inay qabanayaan nimankan alqaacido oo madaxa laga soo xiiray, ilama aha inay qabanayaan. wixii adinku $100 la liin waayo, kuwana $200 bishii la siinayo, inaad inka fiican yihiin ilama aha. inta caqliyaysataan adinku iswaardiyeeyo, iska waardiyeeyo ciyaalka la xiiray. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.